dhaqaatiirtan oo ka socotay dalalka Saudiiga iyo Suudaan ayaa waxaa garoon ka diyaaradaha ee garowe ku soo dhaweeyay wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland iyo masuuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland dhaqaatiirtan oo ku takhasustay cudurrada dumarka daweynta dadka faruuran iyo cudurrada guud ayaa waxay ka shaqeyn doonaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo iyaduna iska kaashteen fududeynta imaatinka dhaqaatiirtan ururka badbaadada iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hay'adda wadaniga ee Kiberko gudoomiyaha ururka badbaadada iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamuud Cabdunuur Aadan wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Puntland Dr. Saciid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Dr. Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee General Maxamed Abshir Garowe ayaa soo dhaweeyay waftiga ilaah mahadis waxa ah inaynu ku soo dhaweynay maanta ee garoonka caalamiga ah ee Garowe ee dhaqaatiir ka socota ee dalka Saudi boqortooyada Saudi Arabia ee gaar ahaan hay'adda Lilawami wa ururka dhalinyarada islaamka ee caalamiga ah saldhigisu yahay dalka Saudiiga waxay horey ugu deeqeen isbitaalada Puntland gaar ahaan isbitaalka gobolka mudug ee weyn ee Gaalkacyo qalab deeq ah oo caafimaad oo gaaraya lacag tiro badan ilaa $300,000 ku fadhiya maantana waxay halkan u joogan 7 dhaqtar inay ka fuliyaan qalliinno kala duwan oo ay ka mid yihiin qalliinka iyo daweynta cudurrada haweenka iyo qalliinka farsamada sida loo plastic surgery waxa la yiraahdo ama dadka faruuran iyo dadka wajiga aataarta ku leh in laga biiyo iyo qalliimada guud ee dhamaan cudurrada ee ku dhaca dadka ay dhaqaatiirtan u fadhiyaan waxay kaloo diyaar u yihiin inay qalabkii hore ay u keenaan ay rakibaan runtii waxa weeye diyaaradaha markii raacday dadka inta badan waxa saaran waa dad u socda caafimaad u socda markaad booqatay isbitaaladana waxa yaala waa dad caafimaad u dhibaataysan arintaasii markaa waxa weeye waa arin runtii cid ka soo ka qayb qaadata runtii ay ka helaysa ajir ay xasanad ka helayaan cid ka soo tilaabo ka qaadayna waxa weeye waa ku mahadsan yihiin waxaan soo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh ee nooga yimi nadwada caalamiga ee dhalinyarada islaamka nadwada caalamiga shabab islaami oo dhaqaatiirta ah wafdigaas oo samayn doona hadduu ilaahay yiraahdo qalliinno ku saabsan waxa la yiraahdo plastic surgery الجراحة التجميلية أو يعني ذاتك فروراً إيو وحنو عاسة إيو قلينا كالو سمين دونان آدبان وقوم هاد علينا يا رنتي وزيركو حيجانكا وزارة دا عفمان تكا بنتلان عبد الناصر يوسف حاجي أيا وفتيغان كسو دوية بنتلان وحونا الشيقاي إني دوين العقل آنا كسمين دونان إسبتال كاقودة قوبل كمدوك وقهرين وحالينا يسو دوادة كسو دوادة بنتلان كسو دوادة صوماليا وحان إني كقوم هاد علينا إن بعد الله وحان إذا كنا بهد علينا إن هذه جاسي إيمان شهين إيو قلب كي أهري أود غذين سبتالك قبل كمبودو خاصة وهاتا ديارة إيمان شهين هاتا غلين كأو صمين سان وأحمد العقل أنا أو سقوط شرا صدح نوع غلين ماذا قود غلين ما هوين كجاروه إيو غلين ماذا إن dadka ama faruuryaha ama wajiga wax ka qaba ah ama loo qurxinayo dhamaantood waa adeeg aan u baahanahay wasaaradda caafimaadka anoo ka wakiila waxaan leenahay soo dhawaada taageeradaas caafimaad oo aad fidisayeen hay'adda WAMI iyo dowladda Saudiiga oo maalgelinaysa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan ugu baaqayaa dadka muddo 10 bari ayuu socon doonaa hadii la yiraaho horeyna waa loo geliyay media inay ka faa'iideystaanin شماكات وغادي الجامع ورباينت دولة بنتلان قروي